هيدا شقالها دولد سومالي لان ايا واحي قباتي حفلد لغوصو قبقبينيو مرشوعة مدحتاب شدا تراكوبكا شقالها دولد او ايمال قلينيسو بانكا دونكا سيدو كرانا مدو كبادن شامبلود كسعودي قودهان بسومالي لان مرشوعة سي ايا واحا لغو تراكوبي شقالها دولد دمان تود انتاي ليجيهين سي لو هلو شقالو تيالي اسلامركا سينا حق سين لسيو شقالها هول قبكا حفلد داسي ايا واحا كسو قبقلي مدحوينك حيانك سو سومالیلان عبدالرحمن عبدالله اسماعیل سیلیعی وزیر کوسارد شقیقلین تعریمها بلوشده یا هواین که کدومیه هایت شقایلها دولت شرماک احمد محمد جلی یستد او کلا سرکیشی و دی ترکوب که یه مسئولین کلا و گهرین الکاسی و حکا لی کدومیه هایت شقایلها دولت دو حانو شگی اینو کفر حسین یه این مان تلقب تا حفل دی لجوج بگوین یه مرشو عاسی یستد او کلا وحیابها کلا دوان ایت معسینین یه مراحل کیای صومرتی ilaahay baynu mahad celinayna 72 sano dabadeed Soomaaliland maanta u suurta gelinaya inay hesho xog in ay ku qiyaasiyo qorshe qaadan doonta haddeed isla markaana fududeyn doonta wax walba ayna horumar doonayna shaqaalaha dawladda iyo qarankaba inaynu gaarsiino inaynu helno xogtii laga duuli lahaad xogtaasa waxay u furi doonta albaabada aynu doonayna horumarinta kala duwan ee shaqaalaha dawladda in lagu sameeyo waxaan bogaadinaya isla markaana u mahad celinaya guud ahaan bahayada shaqaalaha dawladda oo saraakiisheeda staffkayga ee unugta dib u habaynta shaqaalaha dawladda ama BCU-ga iyo cid walba runtii maamulkan lahayd oo hor socday agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dawladda oo agaasimaha waaxidada iyo masuuliyiinta kala duwan ee hay'adda shaqaalaha maanta meesha fadhiya maanta waan isku hambalyeynaa dhamaantii baqaran ahaan ee maanta waxay ku beegantay 26kii Juun oo shalay ahayd oo 18 sano ee ka dhigaya xurriyadda in halkii ugu horeeyay xurriyad laga bixiyay ahayn 18 sano iyo maalin dabadeedna Soomaaliland waxay u dabaaldegaysaa ama ay ku beegan tahay iyadoo horumarinaysa cududii shaqaalaha dawladda ku jirtay tirada shaqaalaha dawladda ee soo ogaanay inay dhinteen laakiin wali bay roolka ku jiray xabaalaha galay oo 127 shaqaala 127 shaqaala 127 maay naga dhintay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaynu weydiinayna naxariis waxaynu weydiinayna Ilaahay subxaanahu wa ta'ala intay qarankooga soo qabteen in Ilaahay ku abaaliyo halkay imika u guureen ama ay noloshan uga baxeen 127 qof waa dad dhintay laakiin bay roolka ku jiraan dhinaca kale wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta haweenka iyo arrimaha bulshada waxay sheegtay in loo baahan yahay in la helo shaqaale tayo leh madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo wasiirka wasaaraddaasi oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxay yiraahdeen runahaantii waxaan oran karaa maanta kulankani waa kulan dahab ah ma garan karo wax aan idhaahdo ilaa iyo inaan idhaahdo dhammaan hay'adda shaqaalaha iyo taageerayaashooda aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada daayarka ah ee qaybta lixaad kale ka qaatay diiwaangelinta shaqaalaha dawladda oo runtii aan oran karo waxay gaadheen guul aan la filaynin. Waxaa dhammaanteen maanta inoo sharafa ama inoo farxada in maanta soo gabagabowday madax taabashadii shaqaalaha dawladda oo ujeedooyinkii laga lahaa uu inoo sharaxay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo ah in shaqaale tirsan oo tayo leh la helo, taasina ay tahay qaranka horumarkiisa qaybta ugu weyn noqonayso. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa hay'adda iyo shaqaalaheeda. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa World Bank ay naga inoo fududeeyay dhaqaalaha ay naga caawiyey inaanu soo madax taabano dadkaasi dalka intaa leh ku firirsanaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa World Bank iyo intii kale naga shaqaysa hawshaasi. Mashruuca hay'adda shaqaalaha dawladdu ay gacanta ku haysay waxa uu soo socday ilaa iyo bilowgii sanadkan, waxaana maalgelinayay Baanka Adduunka, waana mid lagu tayeynayo guud ahaanba laguna ogaanayo xogta rasmiga ee shaqaalaha dawladda. Maxamed Cali Xaashi, Telefishinka Caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.